بسم الله الرحمن الرحيم أرياد بان إذي السلام إياه شركة غان جرائد وحكو سابسين يهي وحاتي راه ور لبادي أسبوع أما سادة أسبوع اللي صور دافي لإحلال نحمريي وحقيقة بربغاندو بدان أو سوق اللقليئة أين دعي كرتو داد بدان أو وناكسن أو أخيار إن أي وركاس أي رون وقاتان وحا وركاس مدلل الثلاث حمرية إن دولة بنتلان أي سامين كل هذا هي أما كلمة كل هذا هي دجال كصعدة ماشى اللي هذا قرعل قن منك أضياش هاي وصوفية هاي ماشى كل دجال لمية دولة قل مدقية فدرال كعيد مضى كل دريين إن أي بنتلان دعمين دقالة يومد إن كلمة كوس ما يصير وحان عضينا إن أرنتاس إن تهي وحان وحبك كثيرين بنتلان وحاي رميسان تهي إن بنت قل مدق أي تهي دولة بسن أو درس لا أو ولا لا أو أهل لا أو اسمها هذا يو وانا جيدو وبنتلان وحتر وياي بربر كذا يو هوسلع هذا وبنتلان نافن ما كوياي een dad Soomaaliya oo daris oo wada degan oo walaal ah oo isjecel oo la rabo inay si walaaloobaan isna kaalmeystaan ee waligoodna walaal ahaadaan ee Soomaaliya iyo dawlad iskeedana ay ka qaataan qaybta uga aadan barnaaga iyo galmudugna ee dadweynaha reer galmudug iyo siyaasiyintooda iyo wax garadkooda iyo dadkooda wax garanayaana arintaas inay waxba ka jirin waa og yihiin waa propaganda il kale oo aan galmudug ahayn ka soo maaxanaysa dadka reer galmudug iyo dadka Soomaaliyeed ee la soo dhexmarsiyay war hata reer galmudug qabaan wax garadkooda iyo akhyaartooda ma aha gaalkacyaan wada joogna inta gaalkacay joogto waa hal magaalo waa magaalo yar waxa ka jira iyo waxa laga abaabulo iyo waxa jooga waa iskala war qabaan labada maamul waxa ka dhaxeeya wada shaqeyn iyo iyo xiriir wanaagsan labada oday dhaqameed iyo dadka gudiga nabadda la yiraahdo iyo dhaqanka waxa ka dhaxeeya wada shaqeyn wanaagsan dhalinyaradu way isdhex martaa habeen iyo maalin shido ka jirta inay aanan anagu wadin waa og yihiin dadka reer mudugo halkan aan wada joogno anagana waxaa naga go'an adagoo kaliya Soomaali leedahay inaan iska kaalmeysano oo leh argagixisada Al-Shabaab adag kula Soomaaliyeed ma jiro adawgaas waxaan rabnaa inaan si wada jira wixii aan horay isaga kaalmeysan jirnaa isagu ahaa haddana aan iska kaalmeysano dadweynaha reer galmudug iyo dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyeed aan u qeexno arintaasii waa propaganda been ah arin galmudug ka timidna ma aha waa arin ila kala ka timid naloona soo dhexmariyay laga yaabo in dad reer galmudug la soo dhexmarsiyay laakiin anaga waxaan cadeynaynaa marna inaanan galmudug walaalnimo iyo jacayl mahan aanan colaad u qabin inaanan marna galmudug in qof ku dhinto iska daay in qof qodix muddo aanan rabin dagaalka hadda ka dhacay Gurceelna runtii kuma faraxsanin wixii ka dhinteen waxa laanahay ku dhinteen dad Soomaaliyeed baa walaalahay ah Allah u naxariisto wixii dhaawacmayna Allah caafiyo waxaan jecelnahay gudahooda wixii ka jira inaan xalistaan oo dawlad baa u dhisan dawladooda iyo shacabkoodii odayaasho inta iska almaystaan galmudug wixii gudahooda ay xalistaan wixii khaariji ah oo sida argagixisadoo kalena haddii Soomaaliya dambiyada ku yihiin waa global enemy inaan iska wada kaalmeysano waxaan iska kaalmeyn karnaa sidii aan walaalay idin ku nahay sidaan hore idin ku garab taagnay cadaw in la diraan idin ku garab taaganahay wax kale inaad naga eegtaana ma rabno in anaga shaabad sticker khaldan la saarana haddii ma ogolin waana iska diideynaa sticker khaldan in barnaamij propagandeeyo oo waxaan aan ahayn nalaga dhigo oo cadaw aanan cidaan cadaw ay cadaw nooga dhigana ma rabno anagu hal cadaw baan leenahay halka cadaw aan leenahayna waa argagixisada Al-Shabaab galmudugna cadaw kale ma leh kaasay leedahay kaasaal raba inaannu naf iyo maal isugu geyno walaaltinimadeenni iyo wada shaqeynteenni iyo sidaynu maaragtay amnigeena u sugan jiray iyo khaasatan gobolka mudugo ay labada maamul badaliska yihiin waxaa la rabaa sidii aan wax u wadnay muddadii hadda soo socota inaynu u wadno oo aan miriftaas khaldan oo meelaha khaldan laga soo tuuray inaan soo dhex gelin.